dadkan hortiina idinka muuqda waa dad uu saameeyey khatarta sigaarku, taasoo uu waxyaalo aada u geystay naftooda iyo ta bulshada ku xeeran. Shacabka Soomaaliland ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow 3 milyan iyo badh. Ugu yaraan waxaa maalintii tubaakada sigaarka caba in ku dhow 1 milyan oo qof, taas oo u badan dhalinyarta da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 30. Siday xaqiiqadu tahay, waxaa halis ku jirta caafimaadkooga, waxaana dhammaan dhakhaatiirta caalamku isku raaceen inuu khatar ku yahay nafteena. Waxaana si cilmiyaysan uga xog waramayaa dhibaatada dhaqaale iyo caafimaad ee uu inagu hayo mid ka mid ah barayaasha magaalada Hargeysa, Sacad Maxamed, kuna magac dheer Sacad Xasanaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, aad iyo aad baa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waa toddobaad cusub iyo sheeko cusub oo aanu ugu talagalnay markaa daawadayaasha inaan ugu faa'iideyno. Waana barnaamijyeenna wacyigelinta ahaa ee ku saabsanaa markaa inaanu kolba toddobaad walba aanu mawduuc cusub aanu soo qaadano. Toddobaadkan mawduuc aanu doonayno markaa inaanu soo bandhigno daawadayaasha aanu ka yara dhaadhicino waxa ka mid a maanta balwad aad iyo aad ugu badan bulshadeenna, oo bulshadu ay aad iyo aad u isticmaasho. Dhimashaduna dhimashaday balwadaasi ay keentaana ay mar walba ka badan tahay kuwii dagaalka ku dhintay iyo kuwii baabuurta ku dhintay iyo kuwii xanuunada ku dhintay. Waa xanuun caadiyo dadku ay caadisteen inay iibsadaan oo ay isku raaceen markaa inay isticmaalaan goor kaste. Waxa weeyaan iga raalli ahaada waa idin tusayaa si aanay dadku ay u wada arkaan. Waa balwadaanu toddobaadkan u baahannahay markaa inaanu ka hadalno. Waxa weeye waa balwada, waxa weeyaan qolada xayeysiiya waxay idhahdaan sirtu waa dhadhanka, deema siyaar baa dhadhan leh. Balwada markaa maanta toddobaadkan doonay inaanu ka hadalla waxa weeye waa balwada siyaarka leh. Siyaarku dee ninkii jarnayo baa jarnaye dad fara badan oo maanta weliba dhalinyarta siiba haddii la weydiiyo dee waa xoog weeyaan qofkii caafimaadkiisu aad iyo aad buu wanaagsanyahay ma dareemayo. Laakiin dadka waaweyn haddii laga wareysto waxaad arkaysaa nin 30 sannadood kornaya waan cabbi jiray, waxaad kuonaysa imka maxaad u cabbi weyday, waxaad kuonaya imka ma karayo oo sambabadaydii baan qaadi karay oo diiqad baan dareemaya. Waa intaa waana xaaladii ku wada dambeynayaan dhammaan dadka wada isticmaala balwada siyaarka leh. Marka maanta waxaan doonaynaa tusaalayaal inaan ka bixino balwada siyaarka loo yaqaan. Anagoo markaa doonayna tusaalayaal life oo la taaban karaya. Oday dhintay Allah yarxamu aanu saaxiib ahayn ayaa waxa ku dhacay kansalka hunguriga ayaa ku dhacay, lacag fara badanna uu haystay. Waxaan ku yidhi maanta haddii wax laga aqbalayo maxaad yeeli lahayd? Wuxuu yidhi wallaahi lacagtan hayo dhow waan bixin lahaa haddii caafimaadkii lii socdi. Laakiin dee ma dhacayso, waxa weeye khalaas jaaniskii uu dhaafay qofkaas isaga caafimaadkiisa ku ciyaar. Marka qof kastoo balwada isticmaala waxaan kula talinaya inuu iska ilaaliyo. Taas waa mid. Qodobka labaad, diiniyan annabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadlayay wuxuu yidhi man shariba summa, qofka aadamiga ee sun caba fahuwa summa maata fiihi, kuna dhintay buu yidhi fahuwa maca summihi, isagoo suntiisi sita yatajaracahu fii naari jahannam, isagoo suntiisi wata ayuu ku cabayaa naarta jahannam. Taas waa mid. Allah subxana wa tacaalana qur-aan kariimka markuu hadlayay wuxuu yidhi walaa tulquu bianfusikum bitahluka, walaa tulquu bianfusikum ila tahluka, naftiina ha halaagina buu yidhi. Taas waa qodob weeyaan. Insha allah imka mar dhowna waxaan tusayaa tusaale life ah khasaaraha ku sugan balwada sigaarka. Way, salaamu calaykum daawadayaal. Waxaan doonaynaa walaal inaanu idira fahansiino dhammaan dadka sigaar ee cabka, amba dadka dee in balwada sigaarka ka soo horjeeda. Xabada sigaarka marka Soomaaliland la joogo masalan ay marayso 500 oo shilin xabada sigaarka. Imka baakidka sigaarka noocan oo kalaa masalan waxaa la siiyaa 10,000 oo shilin. Xabada ku jirta waa 500. 500 annagu Soomaaliland waa waddan iska faqiira, lacag kasta oo lacag kasta waa loo baahanyahay, ma jirto lacag la iska daadaadinayo. Xabadaasi waxay goonaysaa xabad furina 500 oo shilin ee xabada sigaar la siisanayo waxay goonaysaa xabad furina. Xabada furinka qoys dhan amba qof dhan baa cunaya 500 oo shilin, marna qof bay dilaysaa oo xabad sigaar u siisanaya, marna waxa weeyaan xabad furina oo qof bani aadan ku noolaada ayay wax tarisa. Okay, baakidka sigaarku waxa weeyaan 10,000 oo shilin buu maraya. 10,000 oo shilin waxay goonaysaa 10 midho furina balka hor waa xaafad dhan masruufkeedii. Okay, walaalayn waxaanu wadnay waxa weeyaan
in baakidka sigaarka 10 kun shilin ah wuxuu gooniyay xaafad dhan buu gooniyay in saad arkay sidoo laaleen 10 miro furay 10 ka buray furna xaafad ba bilaash ku saxnaysa hadna waxa weeyaan in waxad ku ciyaaraysaa lacagtii nooca ahayd 10 kun shilin wax taray way hata dhalinyarada qaar kood aanu waan saaxiibnahay aanu waan garnay waxay gornayaan tukaamada caadiga ah kama iibsanaan anigu sigaar waxaan ku iibsanaa supermarketyada waxaan ku leeyahay maxay ku kala duwan yihiin wuxuu leeyahay noocyada supermarket la keena way ka sii qaalisay yani wuxuu kornayaa imka baakadkan maharada caadiga 10 kun shil la siinayo supermarket imka la joogo 30 kun ba la siinayo madkana 30 kun waxa weeyaan in $3 $3 bishii ku dhufa waa $300 xaafad dhan ayaa ilaa tacliinta jaamacadda ka saaraysa adna waxaad siisanaysaa sigaar Allah subxaana wa tacaala markuu sheekeynay quraanka kariimka wuxuu yidhi afa xasibtum anna khalaqnaakum abatha وأنكم إلينا لا ترجعون. ما واحد مودي سمر كان دون أبورنين إنه عيار دين أبور. وحول الجويدين يا ولا. إسكت دين الجويدية هذه عارف ما تيجي. أيا بقى هل سكت شراء أدخل دم أنا يساوي بقى. كاسوا قضب أندوني إنه فرنسية تفتيا. وحنا دعوة تقول على بقول كيف بقول وطن ماذا جعل هذا. أي سيجار ورشدها سيجار كويكويا لم معبان. وحبا يعني بقى سوشيال. وحلا جرو فيها وحلا جرو فيها وطن ماذا أنا وانا كنا على أفريقيا إيشيا وطن ماذا. dunida saddexaad ayuu yaqaanaa kuwaas la siiyo cab shirkaduhu way ka lacagaysteen malaayiin ma jirat marka walaal iska ilaali ha ku dagnaan ka tasho baalgasi caafimaadkaaga iyo ummadii ayuu wax yeelay waxaan ogaataa Soomaaliland 4 milyan ba ku nool dadku waxay ka 3 milyan iyo badi 4 milyan hal milyan hadii cabaan in maalo walba in hal dollar ay ku cabaan sigaar waa hal milyan oo dollar bishii waxa weeyaan 30 milyan ba la cabay sigaar lagu cabay sanadkii waa 306 milyan dollar miisaaniyadda jamhuuriyadda Soomaaliland bay ka badan tahay siyaar cabidaaba ka badan ba miisaaniyadda jamhuuriyadda Soomaaliland